soo dhawaada. Markii dhaway toola wuu iga go'ayd anoo hadlayuu go'ayo aniguna horaan ka sii yaaxayba dukaamaan iska sii aadayba. Marka waa Saynab ixtiraam oo idinku soo noqotay soo dhawaada kulligiin. Waxaan rajaynayaa isku waqtiyo ma nihiin oo waan ogahay daafaa caalamka kasoo kala gelaysiin. Marka waqti kasta idintahayba waqti wanaagsan inay idintaha rajaynayaa. Markii dhaway taleefankayga kulaaday meel qoraxaan yar taagnaayo, waxaan ogaaday telefoonku hadduu qoraxda ku beegan yahay uu isku dhex yaacaa oo uu isbakhtiinayaa. Marka soo dhawaada idin leeyahay kulligiin, soo dhawaada. Markii dhawaad waxaa idiin sharaxayay dee weight loss-kii iyo faa'iidada ay leedahay qofku markuu weightka iska dhimo iyo energy-gu helayo iyo culayska badan inuu qofka dhib ku yahay. Waxaasaan ka hadlaynay baraadhagtii hadda kor ii shaqaysay oo runtii aan aada uga helay aan isticmaalayay oo la yidhaahdo herbal life. Dadka qaar ba waxay leeyihiin xaggee laga helaabay yidhaahdeen baraadhagtigan east africa lama geyn karo, laakiin wadamo badan runtii waa laga dalban karaa, waa loogu dili fargarayn karaa. Elias qabiila ku salaamayaa long time, kulligiin long time. Asxaab badan mar way gudbaysaa soo galaya hadda. Soo dhawaada kulligiin, waad mahadsan tahay cabdixakiin walaalo. Cabdixakiin wadaad magacii baa cararay bee akhri baan islahaa. Haa cabdixakiin wadaad diid salaa, waad mahadsan tahay walaalo, mahadsan tahay. Thank you so much. Cali Dimbil soo dhawow, kulligiin soo dhawaada. Jihaad Muuse Yuusuf soo dhawow, Aato Maxamed soo dhawow. Marka inta badan dadku weight loss bay u isticmaalaan. Qofku markuu hilib miisaankiisu islaado yay baraadhagtigan inta badan dadku isticmaalaan. Herbal life waan maqlaa uun inaadar. Haa cabdiraxmaan, haa herbal life waa runtii waa baraadhagti aada u wanaagsan. Energy badan baad dareemaysaa, fudayd badan baad dareemaysaa. Haddaad cuslayd weydkoo isdhimayaad dareemaysaad arkaysaa. Qofku hadduu ku wado oo maaragtay dee intuu iyadana cabo, hadduu dee bariiskii iyo baastadii iyo wixii iska raqo wixii dufanka lahaa dee waxba ka tarimaysay la tahay. Laakiin haddaad cunto yaroo khafiifana ku cuntid oo greenku ku badan yahay, cagaarku ku badan yahay, ama khudradda greenka waa khudradda yiraahdaan, iyadana cabtid oo say tahay aad u qaadatid, runtii hargeysa ma laga helaa. Maya walaala, hargeysa lagama helo east africa, horn of africa lagama helo east africa. Maalin maalmaha ka mida way soo gaari doontaa insha allah, laakiin hadda waqtigan xaadirka maya. Wadamo badan laakiin qofka loo dalbi karaa jira haddii uu rabo oo ay tagto baraadhagtigu. Jihaad Muuse waad ku mahadsan tahay walaalo. Marka weydka qofka hadduu dhimo culays, wuxuu dareemayaa energy badan, fudayd, khafiif baad noqonaysaa. Markuu qofku hilib badan ka dhace oo cham buu soconayaa, laakiin markan kale gravity baad wadataayo adduunya dhan baad qabsanaysaa. Adduunya dhan baad qabsanaysaa gravity ma jecli. Weytku waa cadow, adoo yar baad u ekaanaysaa, da'daadu kaa weynaysiinayaayo. Marka herbal life qofkii doonaya, dad badan bay soo weydiinay xaggee laga helaa. Haddii aad facebook friend ugula tahay oo serious u rabtid, runtii
I can order for you. Waa ku dalbi karaa meel kasta, North America, Europe, everywhere baa lagu keenayaa dad. Ilaa iyo qofkii si serious u raba, ilaa 69 wadan waan u dalbi karaa qofkii doonaya. Ilaa 69 wadan, 69 countries. Marka maadaama iga go'ay intaasan ku soo noqday, intaasan idinku soo noqday, Israel soo dhawo, ilaadar siyaasadii Israel oo baryahan waaban iska daayay Israel. Marka arkay siyaasad baan xusuustay waqtigeeda, baryahan waxaan ka hadlaa uun faa'iidooyinka iyo waxaa siyaasadii waa xawiya waan ka daalayo. Umadana way idin kala fogeynaysaa. Waxaa jira dad badan aan jeclahay, isla soo kornay, qaaliya. De markay ku arkaan dadkeena xadaariyiin maaho siyaasadooda oo ka hadlaya, qaar badan baa moodaya inaad reer hebel necbtay. Reer hebel ma nebixid, laakiin siyaasadaas sidaas. Marka siyaasada la falaaqaynayo dad badan ma fahmaan. Soomaaliduna way isjecel yihiin runtii, way isjecel yihiin. Marka siyaasada laga hadlayin bay kala cadhoodaane. Reality haddii laga hadlo, kulli way isjecel yihiin. Waxaad ka hadlaysid guuleed, idle guuleed miyaan lahaa? Ma fahmin, ma rabo inaan ka jawaabo. Waxaad ka hadlaysid dadka qaar, hadallada aad ku hadlaysid ama waxaad qoraysid iska jira, ma wanaagsana. Waxaad doontina ha ku iskaga hadlina. Koomanka qaar waan ka yaabaa wallaahi. Waxaan idhaahdaa, waxaad arkaysaa qof weyn oo sawirkiisu u saaran yahay, ama nina ama naaga wuxuu soo qorayo aad naxaysid. Waxaan tol miyaana arkayn qofkani in dadku wada akhrisanayaan, friendiskiisu inay arkayaan. Meel kastaad koomanka bixisid, waxaa arkaya waxaad friendka la tahay iyo qaar kaloo badan. Qaraabadaada arkaysa waxaad qortay, ila khasab qaraabadaadu friend bay kugu leeyihiin. Saaxiibada oo agtoodaad qiimo ka lahayd ba qofkan weyn wuxuu qoraya, de marka lagu arko waa la yaabayaa moogtahay. Balaan ka qabto yarkan Maxamed Deeq. Maxamed Deeq soo qabso walaalo. Jawgiina ka warraba? Alxamdulillah walaalo. Amira Cusmaan walaalo ku salaamaya. Soo dhow walaalo. Hadee waxbaa iska yareynayaa dhiisay. Yeah. Maxaad tiriin? Walaaliska iska yareynayaa dhiisay, waxna waa sii cunaysaa. Maxaa dhacay? Dimaya sharaab yaro, waa green tea. Green tea yaro marka dhara. Weedkan la dagaalamayaa sheegaysay. Green tea yaro wuxuu ku yeeli maayo walaalo tee. Waxaa la diidayaa inaad bariiska iyo baasada iyo waxaa la raqayo. Yeah. Bariiska iyo baasada iyo waxyaabaha carbohydrate ka yareeya. Carb-ka dhan iska cunnada, cunnada fatska carbohydrate kale waa waxa dadka faxiya weeyaan. Ayaan dhawid islaan cadaan ay bartay, anigu maan moodayn moogta sidaa. Waxay igu tiri hilibka cun. Carb-ka waxa la dhahaa wax allaaliya sareenka qabindiga. Horta waxa brownka dhan way fiican yihiin, laakiin small portionka wax yarka. Waxay bartay waxyaabaha carbohydrateka laga helo dhan, waxyaabaha cayilka keena weeyaan, waxyaabaha naaxitaanka keena. Waxay igu tiri hilibka haddaad cuntid laguma naaxo. Waa waxyaan la yaabay, waa u qaadan waayey. Anigu waxaan moodayay hilibka lagu naaxo. Buug dhan bay ii soo saartay islaanta, waxaan ku yidhi yaa hilibka see loogu naaxay waaba dufane. Noobay igu tiri hilibku kuma naaxaysid, laakiin markaad wixiiba isku dartid ay bariisay baastoy hilib waxyaabahan dhulka soo baxo dhan cuntid, markaasaad faxaysaa bay tiri. Waxaanay ku leedahay waxyaaba badan baan ka bartay. Waxaanay ku leedahay waxyaaba organigaa cunaa. Day Soomaali haddaynu nahay,
xayawaanka aynu cunno hilib xalaalka ka soo gadana inteena qurbaha joogtaa. Kiyo belief waxaa ogaaday islaantaas cadaanka la shaqeeyo waxay ku leedahay dadku berigii hore maahmaah bay isticmaali tireen. Tiraahda you are what you eat maaha bay tiri. You are what your ears, what your ear eats. Maxay igu tiri? Waxa aad cunaysid waxay ii sii cuneen way baa tahay. Minis hilib xalaalka waxaynu ka soo gadanaa dadka qurbaha jooga oo kala ka hadlaya. Waddankeena waa iska organic. Hilib baan ka soo gadanaa. Hilib ari waliba Soomaalideena waa jecelnahay. Hilibka arigaasi wuxuu soo cunay miyaad ogtahay? Horta Australia hadduu ka yimid, Australia kolley bacrimin iyo I don't know inay isticmaalaan maxay siiyaan xoolahan ay noo soo qalayaane aynu iibsanayno maxaa la siiyaa? Haddii sun la siiyo, suntaasi jirkaaga gelisaa. Waxay ii sheegtay, waxay igu tiri hadda hilibka lo'da markaad soo gadanaysid, waxay tiri way ku qoran tahay fed, grass fed baa ku qoran bay tiri. Ka cawska la daajiyey hilibka waxaa ku qoran in caws la soo daajiyey. Marka hadduu grass fed yahay xayawaankii, waa wax fiican bay tiri. Oo waa lo'daasi waxay soo daaqday garaaskii, ramaas bay soo daaqday. Laakiin marmar waxay sameeyaan corpse-ka maaragtay, ama galleydoo kale, ama sareenkoo kale, ama corpse-ku markuu baxayo, corpse waxaa laysku dhahaa sareenka, qabandiga, hadhuudhka. Waxay ti markay baxaan galkooda sare, corpse-ka qaar galkooda sare waa sunba. Naturally bay sun u yihiinba. Wax lagu buufiyo xataa maaha. Marka inta badan waxay siiyaan bay tiri, waxaa sunta abay siiyaan xayawaankii. Marka xayawaankii waxaa sunta soo daaqay, adigii haddaad cuntad dee wixii uu cunay, suntii cunay baa adna ku gelaysaa hilibkaas. Nasra Cali Baran ku salaamaya naadir salaan sare. Marka xayawaanka neefka aad soo gadanaysid muxuu soo cunay? Weliba dadka qurbaha jooga, dukaamada organiga taga, isku day wax organiga inaad cuntiin. Haddii kale jirkeeni sun badan baa gelaysa wallaahi. Kama fikirno warba heer nasi waa ku nasi. Wuxuu soo cunay digaagga waxaa la siiyo say u kala qaalisantay. Digaag walba meesha lagu koriyey wuxuu cunay kii aan lahayn hormoon iyo wax lagu durin. Signal ka yar waxay tiri meel natural waxa wuu iyo googo'aya meesha wifi-ga kii rafigaada. Meelaha qaarkood ba xoogaa signal problems kale. Marka hilibkanaad gadanaysiin hadal iyo murtidiina
taasi waa extra in ee maarkti weeno oo Soomaalida dad walaalahay tii ka naxayo sheegena idin sheego ay idin way way ii wanaagsan tahay sagal ahmed da skuul organic dad cuntid way ku wanaagsan tahay wallahi soo dhawaad wala kulligii كفتن مقدش كالا سهر لي مكرت يا وان قرت قال يا انت دو اورجانيك مكستو لان سير قال وحياه بدن وبعرمس كاس سو غاديو سو غادي ودنكي وايو بزنس كا او غاي ولكي لكن سوقدن ما ودنكيني dan inta badan way dhaamaan sida maareeyta Europe North America iyaga mar organic xoodo adduunka aadna deeyo waxa uu xun noqdaa adduunki global business iska wada wuxuu wada gaaray ay taas u sheegay in kemin dad xiiso dirtiray akhriniyay in muxuu aha markii dhawayta maadaama idin la hadlayay oo life ka aan ka hadlayay laga helaa dooriya ima macquula runtii waa ku faa'iideysaa haddii doonishaad wadimaysaa ka caawinaya dadul culays kaliina dhintii maahay energy bad helaysa skin kaaga qurux badanaya skin kaaga in wuxuu aha korkaaga ka dareemaysa xataa nafaqada ay leedahay iyo weightko ka yaraada tii wad ka heli doontiin waa product aad u wanaagsan oo wada nafaqo ah wax kastoo qofka bilaabanka jirkiisu nafaqo kastoo u baahan yahay ayaa ku jirta anigu hadda waan bilaabay waa saan u bartay de ayaan dhaw igu eegay idinku aniga waxbaba hadda hayaa miinina laakiin anigu sidaan noqdo ya hadda waa yar buuranahay ma aragtay hadda waa yar buuranahay laakiin ayaan dhaw saan noqdo ugu soo markay aragtay risay tartay aan ku noqday
كان بدنا هدي له هذا الرسالتي في عم دونا كده ده واحد بدني اسكت دلان برور مطاع ولي بواحد بدن كله سكريجي داس كقار وحيسوي الدين دوران عاود شركة قايبة كم بدأ مالي حاجة كده إن أربعة في الدين ده دورا يندو مكان عط قرص نقدو إن عطنا فقط الرأي من نقولي لا كيو حنا قطع عطوا إن قفنا فقط يستا شركة عليهم إن تد بدن وقعت رنتي ديفرنسيجا وانركي أنا وندى ومن قرن يا ووحن صو استعمال تريوية رنتي سيد الله استعماله ده أنا استعماله وأنا ندى عن تد إسكاب منين وحك استا أو تانكي فود of course وانك جاريا نشيتو وانك جاري دونا إن شاء الله مركا ويد ضدك وحيد وين ضد وأكون سيد بدن يا ضد بوحيد الهبل محاسد لايو وحسي كلام بعد يدرو حي كلام وحيا بها حيا يطلعي حاسي رعيت ويسيد عيان أنا سكوا ضارك ويسيد وضد ضاريان حيا بها في يد ضي نوع مهمة تضو تاع مر مرة قف كل جنا ويشرت أي توكي إن سكوا ده أسلوب يساعد دلوا فلقيين أو حبكم أشبنا مركا ويد السلام يا كلين ما دام يجوا أي إنت صارو صار نقضي